وسيرك وسرد إسكار سينتا إيا التكنولوجيا دي سومالان عبدولي الشيخ عبدالله صوفي وأي وهليا المسؤولين تا وسرد سي أيا وحايما تا هوري مدين قولها وكيلة دا إيا سومالان كارهان قد دا هولها قد قاديد كا إيا التكنولوجيا دا كولان كان أو أهميدي سحوق ورئيسيا أيا لغوض هاد لسيدي لوغو فايدي سن لها التكنولوجيا دا هدابا كولان كاسي أو وربين تو أدي بدا كتشوتي أيا مركي وصويل لدي وحافافاهم وربين تاكسي وحيابيه لغوض هاد وسيرك وسرد إسكارسينتا عبدولي الشيخ عبدالله صوفي يحلبانك قدد سي حرسي عبدالله حرسي قدد هولها قد قاديد كيو تكنولوجيا دا قولها وكيلادو وحن ماانتا هالكان حق ورئيسي ياس براشو ويارني وسيرك وسرد إسكارسينتا يو تكنولوجيا دا ورنتي شقب بدنا ينقاد حيسو وسيرك هالكان وحن نغيسي حق بلاران شقد اي وسرد وقران كو حيسو وحو حق بلاران نغيسي shaqooyinka farabadan ee hadda gacanta ay ku hayaan oo runtii u muhiim ah nolosha hadda aynu ku noolnahay maadaama hadda aynu ku jirno waqtigan ee tiknoolajiyada casriga ah aadka loo isticmaalayo runtii waxaan ku faraxsanahay inaan wasiirka wax badan isla garanay in xeerkii tiknoolajiyada aad iyo aad loogu baahan yahay oo runtii aan aaminsanahay inuu wax weyn ka qaban doono isticmaalka social media iyo guud ahaanba tiknoolajiyada qaranka wax weyn oo tayeyn doono runtii xeerar dadka oo ah hanti galna u sameyn doono xeerar dadka controli doolana u sameyn doono oo aan laga maarmin runtii aad baan ugu faraxsanahay wasiirka arrimaha aad baan ugu la shaqeyn doona runtii waxaan sidoo kale aanu halkan uga faa'iideysanayaa wada joogan wasiirkan wada joogno aan runtii aan u soo jeedinayaa guud ahaan dawladda in laga faa'iideysto wasaaradda qaybteeda tiknoolajiyada abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell macmiil moogta ay shirkadda dahab shell ay ku soo kordhisay applicationka dahab plus oo ku fududeynaya isla markaasi la ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahab bay iyo adeegyada shirkadda somtel waliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda dahab plus gal app store-ka ama play store-ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab plus marka uu ku soo dogo istiwaangeli adiga oo raaciya weydiimaha istiwaangelin ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga ii dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $162 caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahab bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega mpesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee ii dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba dahab plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus